erga waxaan u haynaa war sheegaysa aan jirin beelaha garxajisna waxa uu leena sida aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhigooda aad waxa weeye wagli gareeteen ee aad u leedihiin muxuu aha qodobada adag aad u soo saarteen waa dhaqankii la arki jiray weeye waana ragii u bixi lidi ku yaqaanay weeye waad ogtahay suudaan daawud oo labadeen maalintii ilaahay uu naxariistay aabaha dhintay ee aan ku tacsideenayo baa taleefankan isugu dambeysay warhooy annagu cidna umaanaa yeedhin cidna la soo hadashana ma jirto maanta oo maalin sabti ah waxaanu joognaa magaalada laascaanood xaruntii gobolka sool halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobolada sool iyo sanaag iyo cayn sidaad nooga barateenba annaga hadalkayga uma badna laakiin marka wax jiraan maalinta horena waan sheegay inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey waa waajib wey xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn laakiin yidhi suudaan baan ahay laakiin uu ag fadhiyey suudaanka guud suudaan daa'uud oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erga ah oo laascaanood ku socota oo garaad jaamac garaad ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedhe warnimayo arrinkaasi waxa weeye ninkii maamahay wuxuu yidhi geel waana hori jirnay waana hayn jirnay war erga waa naqaanaa waana naloo geli jiray waanu geli jirnay erga labay ku timaadaa erga iskeed usoo dhaqaaqday markaa wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meesha wax ka dhacay soo fadhiisata iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo waa mid subxaanallah weeye labada erga midna anagu ma hayno erga waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa muuse gaarsiisay oo aanu ka hadallay war waxaanu maanta caddaynaynaa inaana anagu cidna u yeedhin waxaanu caddaynaynaa inaana cidina la soo hadlin waxaanu caddaynaynaa cidna la soo xidhin midnayna jirin suudaan daa'uud waxaan leeyahay agtaadu fadhiyay ninka hadlaya yidhi suudaanka ayuub baan ahay anigu ayuub waan aqaanaa oo suudaan uwaas axmed baan aqaanaa mar haddii suudaan daa'uud agtaada uu fadhiyo waftigaagana uu ka mid yahay oo uu leeyahay suudaanka arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhay waad ogtahay suudaan daa'uud oo labadeen maalintii ilaahay uu naxariistay aabaha dhintay ee aan ku tacsideenayo baa taleefankan isugu dambeysay dhowr jeerna xafladeen isugu nin ilamaad soo hadlin garaadadan gobolada sool iyo sanaag lama soo hadlin mar hadday sidaa tahay suldaan waxaanu ku leenahay beelaha garxajisna warkoodu waanu maqalay oo bayaankoodu waa dhegaysanay berberaad maraysa ay iska noqo oo tolka go'aanka ay qaateen la qaado oo iska noqo annagu waxa weeye suldaan lama aanan soo hadlin kulamaan aanan soo hadlin ummaddana waxaan u sheegaynaa mar hadda hadalku soo noqnoqday war hal la ogaado warhooy annagu cidna umaanaa yeedhin cidna la soo hadashana ma jirto ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa walaalaha iyo waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin war ma jirto war dhaqanku saa ma ahaan jirin war dhaqanku labada qodo buu ku imaan jiray erga waxa weeye annaba oonu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidda la hadlin iyo ergasha soo sheegto lasoo dhoweeyo war mar haddii aad war aan jirin ka soo horeysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan sideebaad erga u noqonaysaan sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan mar haddaa sidaatiin waad farshilateen iska noqda iska noqda warkaasna maanta halkaa ku hadho beelaha garxajisna waxaanu leenahay iyadoo layga dambayn doono dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagli gadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen waa dhaqankii la arki jiray weeye waana raggii ubixii lidi ku yaqaanay weeye beelaha kalena waxaan leenahay haddaydan arrinkan raalli ka ahayn sidaa uga hadla asalaamu calaykum raxmatullahi raxiim bismillahi raxmaani raxiim saxaafadda iyo golahan aanu joognay odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videogaa daawata waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabnaa hadalku labada aysin baa yidhi hadalkaygu maantama badna warar fara badan oo intaas xor iyo daba maraya oo si dadka jahwareer u geliya unbaa nagu kalifay kelmada laga yidhaahdo kow annaga horta ma diidin nabadda labo ma diidin xabad joojin laakiin wax si saxa oo toos u socda mabaanu aragba
مرب هذا المال لقى صوته يكلم هذا الله وحشنا يقال للترورسم ما ولد تقال الله بعيناي يقول لي بلاد كل اللي ويدي جيسانيين كابل قولي ها وحنا الله مرب هذا كنا صحة وهذا كنا شهاء ونحق بصدو أما حبتها قبصدو أنا حبت شوشني أنا رضها قبصدو قولي أنت أصلا رون لها وبهاش يسكت صحة الدين هو نور الصوت وانا سجاه الله مديا وصور مديا عتب الله هذا مديا هذا تراريس ما بتقال الله بعينا وأهل يابنا وربلس الصحة تدراهي كم بغضان وهي إرجن مدى تدقوا الصومالي ولا سيغانا رقم وصوح الله والله والله الله أجيس قول معنا حين ويا الله هات هلا هل كاسة باش بروحيس كاسة والله صومرا قال إسكت صوت دوره مرقل إسجوته ويا ويدلت شوقنا أنا ولا أحكي لكن مدي سوى قول يسي شوق إسكالي هبل بان الله حظ وهل كان عكحظ وبران بحية وحيالها كل داغ كاين النغيل هذا الكا يا شراء سوء ربيع قلت له احتاج مايو وهارين وينوض بين طونان وهي الكا قال حجس يا شرف البضل اسد في عروه هذي وسيدي قوستي لما دا حي اللي يقين اكو سلاسناش سلاغ في الصومالي ذا ادي ياد بعد ما حسنتين عندك صار روح روح عضير ان حبه تشوشن يا النبض بال الذي عندك عمر برصوت وطيوات بال وحو الصعداء وحو الصحن هي من ما السلام عليكم كان تابع هذا الكوي لي انت يا دوري والله قبل انا واكو راس راي سبا دوري هو هذا الوي لي او لو تشدي تاسو وايتا هذا الكلكله اسغا كان جوابي وحال لا ادكير يا تحقق الحج في جواك سكو صابط دولد ابو صومالي تاريخ بيلاد يدا او دوله دوله صومالي ما انا هذا الحين خيره بخاتو ميل لي هذا يي فلسطين ما كان حج واكو باقي صومالي سوره سنبات iyo dowlad gudub waa taariikhdoodii tan maanta ah aan sida ay u hadleen waa tala aanu isla dhiqin weliga yana horaan u yidhi tala iyo tayisa naga dhaxaysa waxa uu lahaa weyna kuma kala hadlo weliga yaba imikana waxa leerahay waa soo dhaweynayna go'aankiina waana ku shaqeynayna meelaha kalena dacidii garashada leh ha laga arko asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.